دادا انا هبود لابد دهي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خيارتا قدرينتا كرامدي شرفتا نغمدن كسو دواد برنامج نكو ايغينو مدحوناها جمهورية سومالان مدن احمد محمد محمود سيلايو او هليو مدحونا كعينك جمهورية سومالان مدن عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي حبنا كترسن قولها وسيرة دا ايا سراكيل سراو كترسن حكومة سومالان ايا كورن قصر مدحتوية دا كولايا شاي قناستاد الدالكا كورن كاس او جيدد يسو هايد سيدي قناستاد الدالكا اي قيبو قلنا قولنا هايين قرشها حكومة دا اي شيرن كالعاكت سومالان استعمال كيسا كور لوغو قادي لها سيد دالكا لوغا عربترو سحر بررك لعقت جمهورية سومالا شيل كيدونو النقضو لعقت كواد الدلك قديشيسا لغا استعمالو كلان كان ومدحوينها إيا قناعستادو أي كوغر فييين قرشاها سيدا اوغوها بون إي لوغلي كرو إيا قيبها لغا واجا إيا قرشاها سي قرشاهاني او نقضو مدمرا دالا ودلك اوردان دين عردقالها هرمروين لغا قاعدو كلان كاس أيا مركي او صور دمادي وحا صحافادا اوغور همي اوچيدادا كلان كاني او داريهي qodobada la isla soo qaaday iyo qodobada la isla qaateeba madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saydici isagoo madaxweyne ku xigeenka geesta kale baaq u diray ganacsada dalka iyo shacabka Soomaaliland guud ahaan baaqaas uu ku aadanaa in gacan binaadnimo loo fidiyo dadka reer Soomaaliland ee abaaruhu ay saameeyeen madaxweyne ku xigeenka koor kulanka waxa ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland Maxamed Shukri oo istiimiyeen ganacsadahan ay qaateen qorshaha xukuumadu u soo jeedisay ee lagu horumarinayo isticmaalka shilinka lacagta Soomaaliland hadalladiina sidan ayay u dhaceen shir baa halkan ka dhacay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ganacsatada reer Soomaaliland ugu yeeray wada tashi ku saabsan sidii loo qiimo gelin lahaa ama aanahda loo isticmaali lahaa cumlada ama local currency-ga Soomaaliland Soomaaliland shilling waynu garanayno qiimaha iyo makaanada uu ku leeyahay qarnimada Soomaaliland oo astaanta qaranka ah halbowlihii jiritaanka Soomaalilandna soo jeedintii madaxweynaha ay ahayd shacab iyo xukuumad baa in la isticmaalo Soomaaliland shilling halkani imika ka dhiganay lacagta inuu isticmaalo dollar Soomaaliland shilling la isticmaalo iyada wax lagu kala iibsado marka uu nahay ganacsada Soomaaliland waa la qaadanay madaxweynaha waana ku dhaqmaynaa soo jeedinta iyo talada madaxweynaha oo isticmaalayna waxna waa ku yibinayna sidoo kale shacabka Soomaaliland iyaguna in lacagta la aamino oo ay ganacsaduhu lacagtu marka la aamino ay guryaha iyo jeebabka ay ku dhaxdo ay qaybsato qof waliba in haysto qiimo yeelanaysa marka qiimo yeelato ay fadhiisato meel ganacsadaha wax ku qasbaya inuu bedelo oo dollar raadiyaa ma jirto iyadu kaydsan iyadu meel dhiganaya marka sidaa wadeed anagu waajibayay intaan lahayn madaxweynuhu soo jeediyay si niyad furan niyad samee iyo la furan aan ku qaadanayna waa ku dhaqmayna waa hirgelinaya dowladda waa kala shaqeynaya arinta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh saala socoteen waxaan gudoomiyaha oo aanu gudii madaxweynuhu magacaabay ka tala bixinta qiimo dhaca shilinka Soomaaliland saala socoteen markii ay dib qaranku dareemo mar walba waxa waajib ah in dibtaasi tala laga gaadho waxaan guddi ka kooban shan xubnood oo banka iyo wasaaradda maaliyadda iyo maanta wasiirro kale wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka madaxtooyada ahayd runtii hawshaasi waxaan ku soo jirnay muddo bil iyo jarjara waxaan ku urgalnay waxa ugu wacan halkii la ogaaday in qiimo dhici lacagta shilinka Soomaaliland ee xoog u socoto aan ka baqnay in la gaadho heer aan waxba goyn weydo waxaan da sameynay muddada aan hawsh ku jirnay wareysiyo badan kulamo badan oo la yeelanay qaybaha kala duwan ee bulshada
dadka lacagta ganacsada sarreeyaasha baaninka ka furan dalka ee wasaaradda maaliyadda ku dhigto baartay hawsha qusayso banka oo institution dawladda ka mid ah hawsha qusayso xogaha markaas ku geeyney waxa meesha ka soo baxay dhibaatada ugu weyn ee meesha ku jirtay marka laga tago inagoo dal yara inagoo wax soo saarkeenu yaryahay iyadoon isku miisaanayn waxa aynu dirno iyo waxaanu soo dejinno marka laga tago baahida dowladda ku qabnaa ay aad u farabaan tahay oo dalka aynu dakhli badan dowlad lahayn haddana waxa meesha ku soo urtay oo ka soo baxday qiimo dhaca degdeg ee laba sanadkii u dambeeyay ama laba sano u dambeysay lacagtu ay qiimo dhacaysay in lacagteena ay isticmaalkeedu yaraaday ama wareegeedu yaraaday taasina ay keentay in lacagteena istaagto oo aynu dhammaanteen runtii aynu eed ku wada leenahay ka dowlad ahaan iyo ka shicib ahaanba in lacagteena aynu gacanta ku haysano ama jeebo ku haysano oo isticmaalkii caadiga ahaa aynu ku isticmaalno aynu ka cararnay oo aynu isku wada tiirsanay dhammaanteen inaan dollar keena maartay lacagta ugu yar u baahan iyo kalcagta u badan u baahan baa inaan dollar isticmaalno taas waxay keentay in lacagteeni meel ay ku ururto bangiga iyo gacmaha maartay hay-adaha lacagaha sarifa ee sarifayaasha sidaa darteed waxaa la go'aansaday kolley go'aamo hordhaca ilaa qubadii madaxweynaha ujeediyey ilaa waxaan khabiistiisku yeernay aad la socoteen hay-adihii dowladda oo dhan ama xukuumadda intii maartay xukuumadda ahayd sidii lacagta shilinka loo dhiirigelin lahaa ee isticmaalkiisa loo dardargelin lahaa ayaa la isku yeedhay waxaa la isla qaatay maanta laga bilaabo in haddeed lacagta shilinka somaliland la qiimogeliyo lana isticmaalo oonan ninka mushaar ku qaadanaya iyo cid kastoo inaga mid ihi ay shilinkii ay qiimogeliso quweyso waxaa kaloo la gartay in bangiga somaliland la xoojiyo oo qiimo loo yeelo dowladdu nafsadna uga doontay inay raasamaal uu leeyahay oo ku ilaaliyo qiimaha shirka sababtoo ah dee xukuumadda ka mas-uula qiimaha maartay lacagta marka bangigan in la xoojiyo oo raasamaal loo sameeyo go'aanaday ka mid tahay marka go'aamadu iyagoo duuban oo badan ayay soo bixi doonaan waxaase ugu dambeyn maanta aan la shirnay dhammaan ganacsadii reer soomaalinti ayaa kala iman karaysay waxaan leahay intii halka joogtay waanu mahadle noo timidana waanu mahadnaqaynaa inta kalena waxaan leeahay waxaad caawana dhegaysanaysana inala qaataan waxaan runtii ganacsada isla fahamnay ama isla garanay khaladaadka jira ee dhan walba ka jiray ee lacagteenu ku qiimo dhacday runtiina waa nala qaateen dabeedna waxaan isla garanay ganacsatadii in la dhiirigeliyo lacagta socodsiinta lacagteena qaran walba wuxuu leeyahay caalan iyo cumlad u gaara iyo lacag u gaara iyo baasaboor maadaama aan qaran nahay afraatan jirsaday shanaatan jirsaday waxaa waajibna waa dhammaanteen inaan lacagteenii qiimo gelinno sidaa darteed way nala qaateen runtii ganacsataduna in lacagtaas la qiimo geliyo waxay noqon doontaa maadaama aynu dal ku burburay dictatorad iyo dhibaatadii maalka ka dhacday dalkii soomaaliya isku odhan jiray maanta dowladdan waa dowlad dimuqraadiya dowlad amarra un dadka dusha ka ridaysa maaha waa dowlad mar walba la tashi iyo wixii dhibaatee jira kala tashanaysa shacabkeeda dowladdeeda sidaa darteed baa ka keentay tashiga faraha badan leh ee ama anagu wareysanayna bangiyada rifitka ama ganacsada maanta ugu badneyd maanta anugula shiraynaa wax weyaan intii amarun lagu dejin lahaa in lagala maarata la tuso dhibaatadana markaa xalkeedii wada qaadno tiina waynala fahmeen maadaama aan dal dimuqraadiya nahayna ama ummadda reer soomaaliland waxaan nahay dad mar walba konsas iyo wada tashi halkan kusoo waray afartan sannadood dhib kastoo dhacda waxaynu kaga gudbi jirnay isku tashigaas sidaa darteed tiina waa isla qaadanay ganacsatada ummadda reer soomaaliland ee maanta ay dhegaysanaysa meel ay joogtaba gudaha waxaa la rabaa inay lacagtoodii soomaaliland shilinka ay qiimogeliyaan jeebakooda ku dhaxdo aqalladooda ku dhaxdo ay beddelaan isticmaalka inay mar walba dollar ku isticmaalaan adeegyadoodii iyo isticmaalkoodii waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa dhammaan ganacsatada intii halkan loo joogta waan u sheegnay dalka abaar xooga ayaa ka jirta gaar ahaan gobollada galbeedka ummadda reer soomaaliya waxaa inoo diyaargaroodaan abaar baahsan baa jirta runtii oo dad iyo dunyaba runtii dadka xoolihi aad ugu dhimanayaan kolkii xoolihii deeloodaana waxa ku xigaysa dunya inay dadku dhintaan taana waxaa leenahay loo diyaargaroobo sidaynu iskaga kaashan lahayn sidaynu maaratay qaadhaan ugu warlahayn dadkeena dhibaataysan ee maanta aan biyana haysan aan baadna haysan waynuu gurmanaynaa
تانا وحلنا وابيل مرة وانا كعلينه هي قرعت طلعية وحيمة مع ذي قرب جوتهاي نكسر ما تا وحلا كريهاي إنه ديا جروبه إن ده كني تبارسنا إنه عاونا سريع إنه عاوني لبكوني يلا بيتمنك وقلب بكوني تمنكي دي بدها هاي ديا دين ورس ولا لهنا شهر كيس هما لي إنه قرب منيبه تيما ما تا مرة بعد يا إنه بتهاجن تانا وحلا هو هو ديا جروبان هذا عالم أنا سكارا نوشر أنا وانو بلاصنا هاي هذه اللي بس إنسان داود يلنتاس أيو كويجي برامج كأنو كويجي نه كل كلب جيسود كاه إيه دح مري مدحينها جمهورية الصومال لان أحمد محمد محمود سيلانيو يجن عصادة ضلكا اللي جو كان جوين يي قرشها كتلة جلكا سيدي كورلو قاد لها استعمال كشين كالعقد الصومال لان سيقول لو جارو قرشها كورلو قاد يو شين كالعقد الصومال لان ودين عصور قادستو عبد الله على السعودية هبينتا يجلس كده بريد كبرامج كنا محمد عقل هدية أنا أقول رضوان عيديد إسماعيلة يدمان هالوذينة التلفزيون كقرن كتشمورية الصومالي لان وميل كستاتشو تام بيدو كل عفية سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته Dana Habut La Buddha Dehe